kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda uu soo qaban qaabiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa ka soo qaybgalay xubno ka socday ururweynaha haweenka qaranka, gudiga u qareemida xuquuqda haweenka 300 iyo xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Hibaaq Abuukar Xasan oo ah la taliye sare dhanka jenderka iyo xuquuqul insaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda kulanka. Ujeedku waxay ahayd haweenka Soomaaliyeed waddadii ay ku gaari lahaayeen 300 iyo inay ka sii tagaan 300 beyond aan tagno. Marka shirkan waxaa iskugu imaaday haweenka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa imaaday haweenkii ganacsatada, haweenka musharixiinta hadda raba inay xil helaan, haweenka baarlamanka ku jira, gudoomiyaha ururka Goodwill Ambassadorka, gudoomiyaha Election Committeega, xafiiskeena Permanent Secretaryga xafiiskeena. Oo marka waxaa ujeedadu waxay tahay haweenkan iskugu keenay inaan helno, way aan rabno inaan ku socono forward iyo 300 markaan helno insha Allah, iyo wixii ka sii sareeya sidaan u sii heli lahayn. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheikh Ahmed Gabelle, gudoomiyaha gudiga doorashada madaxa banaan Xaliima Yare, gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabada Deeqo, iyo qaar kale oo ka mid ah haweenkii ka hadlay kulanka ayaa muujiyay laga marmaanimada in la helo xuquuqda haweenka ay ku leeyihiin baarlamanka. Gudigu wuxuu isku hawlay inuu keeno mekaanisimkii hawshaas ay ku dhaqangeli lahayd. Haddii la yiraahdo oo keli ah waxaa la xaqiijinayaa qoondada haweenka ma samaynayso micno, laakiin waxaa micno samaynaya 1, 2, 3, 4 ayaa lagu xaqiijinayaa qoondada haweenka. Waxaa marka la iska xilsaaray oo gudigu uu habeen iyo maalin u soo jeeday qaabkii loo dhaqangeli lahaa iyo wixii la raaci lahaa oo habraac ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo qoondada. Sanataradii la soo doortay waxaan ku qanacnay, intii hadda la sheegay aan ku qanacnay. Maxaan ka qabannay, maxaan ka niray, shir jaraa'id ma ka qabannay, qoraallo ma ka qornay, ma ka hadalnay inay qalad tahay arrintaanayto. Laakiin waa ku qanacnay, waana lagu barobeeyey. Berrina marka intii la rabaana la siinaa, maadaama aanan ka dabaqaylinayno waxba aanan ka qabanaynin oo waxba. Waxaan ku qanacnay 24 hadda la helay oo sanatarada ah. Haweenka waxaa la rabaa kursi, aan rabnaa keli lama rabee. Kursiga boorsasada kuma jiro. Haweenka dhiban ee nyaanyada gadaaya ee shaqada markay aadaan daruufta hayso, ee gabdhahooda yaryarka ee guryaha markay ugu tagaan la kufsanaayo, ha ka hadlaan qoraxda ha yimaadiin. Maalin kasta dhibaa dhaco, hooyuu ku dhacaa. Xafiisyada waa aragteen gabdho badan kama shaqeeyaan, tayo ma laha. Marka xildhibaan kale in la raadiyo maa, xildhibaanka haddaad noqotid inaa hotel inta la gashid askar banaanka dhigatid hadid la iima soo geli karo. Taas aniga ma malaynaya inay dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama dadku wax dooranayo, waa barateen 30 qof kursi oo gato ku imaanayay. Dadka tayaha lagu doorto, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaato, yaa wax qaban karo dalkan, yaa badbaadin karo, yaa shaqeyn karo. Dadka marka la doorto gobollada ay kasoo jeedaan inta ku noqdaan inay iskoolo dhisaan, isbitaalo dhisaan, wax qabtaan aan rabnaa. Waxaa sababay haddeer maalin walba inaan koota hawe anaga aan raadino. 80 gabdhooda baarlamaanka noogu jira ayaa sababta iskale, because shalay matqana wixii la go'aaminayay qof madaxweynaha markuu istaago wuxuu dhahay gabdhaha la tixgeliyo maamulada saas oo kale. Xogeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim ayaa ku booriyay haweenka ka soo qayb galay kulanka in aysan ka gaabinin dadaalka ay ugu jiraan helista xuquuqdooda siyaasiga. Walaalayaalo, gabdhaha ambassadors oo seasonal ma u baahan, 4 sano ambassador laba bir shaqeynaya ma u baahan. Gabdhaha ambassador waxay u baahan yihiin oo habeen imaana shaqeynaya. 26 wasaarad xafiis ra'iisul wasaaraha madaxtooyada 7-20 ku dhawaad 8-20 agaasimaan dowladda leedahay, 30 agaasimaan ku dhawaad leedahay, 1 agaasimaan gabar ma ku jirto. Dagaalka marka xilabaan maxaa looga bilaabaa? Dagaalka marka uu ballaariyay ma fahamti? Ana waxaan qabaa marka dagaalka suu u bilowdo ha ahaado, ha socdiyo la joojinin, shumaca la isku dhiibayo ma fahmno? Haddaa adi caawo naf bixisid, gabadhaada u dhiib, walaashaada u dhiib, wiilkaada usii dhiib. Waay Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.